dhegeystayaal kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii haldoorka haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan tv-ga caalamiga ee star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah nado yuusuf cumar oo ah gabadh qoraaya ahna tii aasaastay iskuulka qoyskaab waxaan jecelahay nada inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka haldoorka haweenka iyo weliba studiyaha star tv oo ay igula sugan tahay haatan nada kusoo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashii hodan iyo dhammaan shaqaalaha howlwadeenada madax ilaayo cid kastoo ka shaqaysa tv-ga star tv waan dhowahay mahadsanadiin aad iyo aad baa umahadsantiin aniguna ku mahadnaqayaa nada waqtiga aad siisay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow nada intaanan su-aalaha kugu bilaabin laakiin iyada laftigeeda waa su-aal waxaan jecelahay inaan marka hore taariikhdaada aan ku weydiiyo oon ku idhaahdo nadi waa tuma si aad adiga daawadayaashu isku barataan mahadsaned way wanaagsan tahay marka dad lala hadlayo ama dad ku eegayaan inaad dee warkaaga ay helaan horta anigu nadaa nahay inanta miskiinada halkaa fadhidaa nahay nada yuusuf cumar baa nahay waxaanahay ardayd ka qalin jabisay jaamacadda hargeysa gaar ahaan faculty islamic study waxaan ahay gabadh wax qorta waxaan ahay gabadh inta badan ka shaqeysa arrimaha qoyska ku howlan dhiirigelinta iyo horumarinta wax kastoo la xidhiira qoyska waxaan ahay gabadh degan magaalada hargeysa caasimada somalilan waxaan ahay gabadh nolosheeda ku faraxsan waxaan ku daraa intaa waa tahay waad mahadsan tahay gabadhan yar baan ahayo taariikh waxaan yeelan kara markaan afartan jir konton jir gaadho keliya waxaan ka wadnaa un adigiyo daawadayaashu sidaad iskula qabsan lahaydeen laga yaabaa inay horeba ku arkeen oy ku garanayaan balse barnaamijkeen in badan baa lagu wareystay barnaamijyada naday dad badan way ku garanayaan barnaamij waxaad caan ku tahay leedha iskuulka qoyskaab laakiin maanta waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo arrimaha qoyska maadaama uu yahay barnaamijkeenu barnaamijkii haweenka qoys marka la leeyahay waa maxay qoys qoysku macno badan yahay amba qofasiba u yaqaanaa maxaad kusoo koobi lahayd qoyska maasha allah tabaarakallah afkaaga caano lagu qabay qoys horta magaciis wuu ballaaran yahay magaca intaan qoys la gudagelin la albaab loo gelin baa kelmada qoys waa kelmad aad u macno weyn bikaasin badan buu ilahay qur-aanka wuxuu kuyuri wa min aaya siwaaji wax badan ilahay kaga hadlay marka waa erey miisaankiisa leh haddayna ka hadalno qoys wuxuu ka kooban yahayna marka u horeysa wuxuu ka kooban yahay qoys laba qof oo kaliyaada waa labadaa qof wixii ay kasoo jeedaan iyo wixii ka farcamay intaas baa qoys noqota laakiin qoys waa aabe iyo hooyo aabe iyo hooyo wixii ka dhex dhashay labadooda isku taga aabe iyo hooyo wixii ka dhasha iyo aabe iyo hooyo waxay kasoo jeedeen intaasoo isku waa tagtay baaldatan irahdaa qoys marka qoysku waa ka qoyska taasaad usoo koobtay waa tahay waxaad leedahay iskuul la yidhaahda qoyskaab goormu kugu dhashay fikirka inaad dhisto iskuulkaasi amba aad aasaasto mahadsaned walaalo waxay igu dhashay waqti aan yaraa runtii waxay igu dhashay markaan iskuulka ahaa standard five class five baan iskuulka ku jiray intermediate baan ahaa marka macalimiintu ardayda weydiinaya marka inta badan dugsiga dhexe la soo galo macalimiintu way kala fiican yihiin macalin xiisadun buu dhigaa macalin wuxuu ka oranaya intuu ardayda isla jeeya maxaad jeceshay markaad weynaato mustaqbalka maxaad noqonaysaa wax isku weydiinaya anuu markaa berigaas marka lagu oraa maxaad mustaqbalka markaad weynaato noqonaysaa baan odhan jiray wasiirka arrimaha qoyska arrimaha qoyskan ka shaqeynaya arrimaha qoyskan ka shaqeynaya markaan weynaaday waxbartayna dee shaqadaydii unbaan toosu bilaabay ilaahayna wii fududeeyey marka hadda sanadkan 2015 unbay ilaahay hirgeli inaan dugsigii sameeyo laakiin riyadiisu way kufuda maadaama aad fikirkaagii hore u ahaa inaad wasiirkaa noqotid arrimaha qoyska aad horta waa hibe ilaahay bixiyo yuuti lxikmata man yashaa ilahay baa irahda waman yuuti lxikmata faqad uutiya khayran kasiira waa xikmad ilaahay bixiyo ilaahayna markii dambe wuxuu iigu daray inaan kartidii sameeyo dee dadka qaar qof kasta waxbuu jecel inuu sameeyo qof waliba han buu leeyahay laakiin waxa kala duwan hanka sidee loo rumeeyaa marka ilaahay wuxuu ii fududeeyey hankii markuu igeliyey rumayntiisii alxamdulilah waan oran karaa alxamdulilah qoyskaab marka hore wuxuu ku bilaabmay gabdho gashaantimaa oo aan reera lahayn 15 hablood buu ku bilaabmay alxamdulillah calaa nicma way wadeen hablihii waxaa kusoo kordhay qeybtii maxay hadayeen hooyooyinka hooyooyin ba haddana dhigta mustaqbalka dhow inkastoo hadda qoyskaab fasax ku jiro
arrimo hawlo duruf jira oo go'bi oran jira sababtoo duruf jira oo go'd oo hadda u xiran yahay oo ugu jiro hakis mustaqbalka dhaw xarajeenaya qoyska inuu qof kasta yar iyo weyn iyo gabadh inay cid kasta qoyska timaado sababtoo ah waxaan dareemayaa qof kasta inuu u baahan yahay nin kasta wuxuu doonayaa qoys wanaagsan gabadh kasta wuxuu doonaysaa qoys wanaagsan hadaan rabo inaan shaqo fiican helo waa inaan shaqadaan doonayo cilmigeeda barto hadaan rabo inaan ka shaqeeyo in noqdo inaan injineer noqdo da waa inaan jaamacadda injineer uga soo baxaa si aan u noqdo qof ku fiican shaqadiisa aabaha doonaya inuu qoys wanaagsan unkaa waa inuu arrimaha qoyska si fiican u bartaa hooyada doonaysa inay qoyska si fiican u barataa waa inay qoyska si fiican u bartaa si markaa uu u yaraado khilaafka qoysasku si loo helo aabayaal wanaagsan oo nolosha qoyska fahamsan si loo helo hooyo degan oo buuqsanayn oo wareersanayn waa in la badiyo goobaha qoysaska lagu baranayo waa in qoysaska la bartaa taasna waa waxa aan dareemayo inay bulshada noo baahan tahay nidaahno iskuul qof kasta waxba isweydiinaya iskuul waxaan naqaanay goob wax lagu barto adiguna waxaad jiray iskuulkii waa goobtii qoyskaabka lagu baranayay halkaasna doonay inaan ku daadegno waxyaabaha la barto wuxuu qofku faa'iidayo markuu isku xiisada ku jiro siyaabaad xiisadaha u bixisaan sawir naga sii bismillah mahadsaned horta way jiraan barnaamijyo laga qabtay life ahaaba iyagoo barasho qaaday iyo wixiiba socda lakin haddan hodana kugu dul istaago horta qoyskaab horta iskuul marka la yiraahdo dadkiina waxbaa kusoo dhacay iskuul iskuulkii ciyaalka la geyn jiray waxa laga yaaba ninka inuu yiraahdo haja iskuulka anuma iskuulka marka laysoo qoray ma xagga ma afar jirki baan dib ugu noqday soo niga ninka weyne jaamacadda ka nin jaamacad ka baxay iskuul ku laaban maayo marka qoyskaab maaha iskuul iskuul markaan bilaabayay buu ahaa oo magacaanu doortay bix lakin hadda waa akademiyad waa akademiyad arrimaha qoyska ka shaqeysa qaabkana haddaan ku yar sharxo balis yar wada raacaysa adiga daawado wada raacaysan waxaan geynayaa saaxaddii wax lagu baranayay imagine halkana waa qoyskaab xafiiskii baa soo gashay waa lagu qorayaa galaas baa tagaysaa waxaa ku iman doonta hooyo qoyskaab waxaa ka mamnuuca inay casharada arrimaha qoyska bixiyaan gabadh gashaanti ah gashaantii ma bixiso hooyo ayaa bixisa hooyada bixisay maaha hooyo problem haysto hooyo mushkilad qoys haysta maaha hooyadaasi hablaha gashaantima way dhacsiinaysaa guurka laakiin gabadh ha ku furmay laakiin gabadh wax me tabarona kuku furmay way warramaysaa laakiin iyadu xiisad horta ma bixiso gabadh qoyskeeda dhex gashay wax ka baratay hadduuna khilaaf kaga yimaada laakiin ilaahay la xaliyay khibrad haysata baa casharada bixisa maamada khilaafka ku soo dhacay ama problem ku furan yahay waa timaadaa waxaa lala yeeshaa wareysiyo si looga qaato khibrad dhibaatadaasaa dhacday qoyska markaad yeelto saasaad la kulmi kartaa saasaad la kulmi kartaa maxaa lagu xalinaya baa laga bartaa haddii aadinan tahay sideed ninka ku guursanaya ku qaabili kartaa haddii aad hooyo tahay sideed gurigaaga saciid uga dhigi kartaa haddaad caruur haysato sidee caruurtaada u qurux badnaan karaan haddaad cunto karinta ku xun tahay sideed cunto udgoon u samayn kartaa haddii caafimaadkaaga wax ka qaldan yihiin aad hooyo tahay ama aadinan tahay sideed caafimaadkaaga u saxi kartaa oo qeybta caafimaadkaa jirta haddaad rabto inaad hooyo horumar samayso doonaysid adigoo hooye ah oo xaas ah sidaad horumar ku samayn kartaa ood u noqon kartaa qof ka dhabeeya qofnimadiisa oo heer gaaro la hiigsan karo adigoo gashaantiya sidaad horumar weyn ku gaari kartaa adigoo inanoo heer gaadhay sidaad haddana qoyskaaga iyo heerkaad gaadhay aad isku waafajin kartaa waxaasoo dhan baa marka qoyskaab lagu bartaa noo sifaysay imiga safihi guud baad isiisay naday laakiin dadkeennu inta badan uma bislaha marka la yiraahdo ninkii amba inantii waxaa lagu soo barayaa intaanad guursanin saddex bilooda kooraskaasaad soo qaadanaysaa weli wax caqabad imikaaga imaadeen qofkii shababkaha ee lagu keenayay haba noqdo gabadh walaal haayo horta saddex bilood maahe waaba lix bilood lix bilood ba arrimaha qoys horta innaga waxaa nagu abuuro fidra waxaa nagu abuuran abuurtaankan waxaa ku jira qofku inuu iskala dhaciyo waxaan waad garanaysaa isagoon garanahayn soomaali haddayna waxaa nagu abuuran qoyska qoyska maxaan ka baranaya qoyska manu iyo naag isguursanay ahayn jus yaa oo nin oo gabdho waa laga xishoodsiinayaa waxaa la haystaa guurka nin baa kula sheegsanaya inan bal uu guursaday guri buu geystay inay tahay sheeko yar baan kaaga sheekeynaya inan baa loo soo fadhiistay inantan hooyada shaqaale u qabatay guriga inan baa masaxda dharka inan baa meedha cuntada inan baa karisa iyadu siday u dhalatay buugii qalin bay sidataa aabaheed cuntada hadda doonto weligeed may soo dhigna hooyadeed baa u dhegeysay weli salad may qaadanoo may doonin adeeg waxaasu dhan way ka daboolan yihiin waa mutacalimad jaamacad bay kasoo baxday heerkaasi kasoo baxday inaan lagu soo tabacay baa doonaya inuu inanta ori ka dhigto uu soo guursaday uu soo kaxeeyey gurigu keenay
إن أنت هسورة بينا وش قاسو ولي قد سلد اللو مريبين نين كسل لور هالي قليمة تقانو درك ما مر تقانو وحبا ما قران اسو اسنو حدونين عقاه اللو دوغو إن الرالية نقطو اسم حالا يلي واتي تقاني مركاسي شالا ينو حيتي قويسا وقويس كم حبيبين حالا قبرانا يا نولوشي بالسو قلي والله صعب تمي تاشكي والله حري والله قدر يري وعدي قنين كاقي شان تقول الله قولي يدير كي بس ايه قايا وايس ايه قايا نك وينو داقونين هالكن سوين استاقا تسوكو ايه قايا وعن فرير محط سمانسا مركا انا اتبارتا وحي كتاسي وحي لمتاهي نن انتو سيفي حرسو سيفي قيسي الاقبالي هايد بان لقولي مضح نقو داتنا شقالها سودان مامل وحان كلا دبر كوميتر كهاجات سودو اراني waxa laga weeyay inta uu qaldan waxa ta kumitirada jajabiso laga ma yaab gabadhaas waxa laga weeyay ninka inta qadada qaado sidii gabadhii qasada dhacday gabadhii waxa la leeyay inta yaabtay guriga saa looga tagay bay waxa samaysay garan weyd dabeytana waxa sir gaarada adduunka ta ugu wanaagsan iska dhig intadii bay karisay cadar baa qad waxa sawo goonaato intadii cadar ku shubtay intadii waa wada cadar waxa tir wallahi gaarnimada heerka soo nadka gaadha sidii ugu wadabay gargarayaasha waxa maxay meers hadda gargar xamariga bay tiri biyo qaadatay kasay soo meedhay meedhay miis kale soo roto intadii oo wada cadaraysan wallahi ma darsadaan isla waxaan cadar ku jiray sidoo marka iyadu wax wanaajisay laakiin wanaajinteedu maxay kaantay dhibaato kale kaant kolka waxa markaana walaal garanahay waxa lagu maama wax kasoo jaahil ka tacadoogi saartahay marka qofku qoys waan aqaanaa macna ma sameeyno laakiin inaad akhrido inaad dadka yaqaan la sheekaysato inaad barto way wa halkan u wada socono haddii nan tahay waxaad doonaysaa inaad qoys ku dambeyso nin yar heer maamusho haddii nin tahay waxaad u daalisaad u shaqeynaysaad jaamacada u dhigataa lacagta u warsad akoonada wax ugu ridanaysaa waanad gabar wanaagsan hesho marka waa qasab in la barto ilaahayna wuxuu la ee nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu lahaa fa'lam annahu la ilaha illa marka u horeysa al-ilm qabla al-il waxa amal ka soo la qabanay waxa ka horeysa ilmi ilaahayna wuxuu lahaa fa'lam ogaada fa'lam wax baro wax kasta intaan sameen ogow marka in shaqo kasta intaan qabin cilmigeeda yeelo qoyskuna saaso kale buu u baahan yahay maadaama noloshaada qayb kamid yahay inaad barato caqabado way kaga yimaadaan haddana waxay kaga yimid markan iskuulka bilaabay in laygu raahdo hay'ad baa ka dambeysa waa mashruuc haa waxa la sheegay maalmaha qarin masaajid dhan laga kacay hayay gabadh baa soo baxday hay'ad bay lacag ka soo qaadatay ilaahow cadaab ilaahow kan yeel la guray anigu ilaahay bay ogaa waxba ma noran odayga masaaj ka hadlay in ilaahay baa ogaa anagana ilaahay bay ogaa inay dadka qaraahdaan hay'ad baa ka dambeysa in facebook laygu soo diray waxyaabo aad u xunxun anagu tagay mararka qaar ka dido leecaayo gabadhaas halay naga qabto hay'ad baa wadata hay'ad baa wadata dadkan marka waa safe labood anagu umaan jawaabi jirin waxaan jira xaqiiqada la ogaa wax ka sax xaqiiqada la cadday hadda laakiin way barteeno iska daa goob iskuulkii hadda xiran guriga laygu yimaadaa barnaamijka dhan hadda guriga ku qabtaa waxaanay daawadayaasha oo iska badaad hore u weydaan inta uu soo socday dib loo furayo guriga iska soo dhaweynaya midna waa sheeko aad u cajiiba laakiin dadkeenu inta badan uma dhaadhacsana arrimahani siba dumarka oo dumarkeenu waxa u badan yihiin dumar guri jooga oo aqoon lahayn qoyskiina inta badan waxa la yidhaahdaa wax ku dhisan yahay jacayl weli labada qof ee ha ku imaadaan tusaale ahaan inan iyo inan ayaad la kulantay doonaya labaduba inay bartaan weli aan xagga jacaylka makala talisa labada qof qoys markaad ka hadlaysa maxaad ka hadlaysaa wax badan maad ka hadlaysaa la kulmayntii jacaylku way dadka qaar baa jacaylka qarsada ceeb u haysta walaa wax kasta waan qarsanaa soomaali bay nahayo haddii imika adigoo buug guura buug siwaj ka hadlaya akhrinaya ama buug maarij ka hadlaya english soomaali wuxda oo hooyada kuusoo gashay saasad oranaysa wasta ka tuurasa kaas waa waxaan ugu abuuran waxaanay aad oo waxaan marka hore leenu ku dhigri galin way dhacdaa laakiin anigu walaal horta waxaan sameeyaa tala bixin inta badan xallin baan sameeyaa waxay yimaadaa gabdhaha reeraha leh oo khilaafka gurigoodu ka jiro waxay yimaadaa hablo gashaantima waxay yimaadaa qaar raggi kala tageen waxay yimaadaa qaar hadda rabeen inay guusaan wallahi run soomaali ay kaan way yimaadaan waliba maaha inta argasa joogtay wadan kasta qaar jooga xataa email aan ku wadaagnaa kolka wax naran kara marka horese la iskursanay jacayl baa la doonaya marka laakiin la tago jacaylki baa la hareer maraya tusaale ahaan waa adigoo imkaanigo rabay inaan tago star tv waanu soo socday jas waxaan doonaya waa star soma hadha wada kalan qaadaya dhammaan dadka iskursanaya hadafkay leeyihiin waa inay jacayl helaan ubadka dadka qaar waxay aamsan fikra qaldan in ubad aan dhalan u guursanay dadka qaar ba koranaya waa daadsi waa wax wanaagsan laakiin ubadkaadu ma maamushid ilaahay baa abuura ilaahay baa ka mas-uul ah dad ubad weydo gurigaaga mad burburinaysaa maya maaha marka jacayl bay wada doonayaan dhammaantood gabadh yaroo laabta u gashadu rabaa nin ay laabta gashatay rabtaa
كرجع على البلد دوني هاد أم اللي سكورسدين ولا لو كرا لقى بحاجة إنه شعيرك ممكن سكورسدة قطك بحاجة وضد كم مركي هرا شركة استد تنشركة أنت تلفونا لقى بسدان شعير كذا تلفونك كل مين وحن تعال عشرة كاب حين دونا قاب وحتر الله شركة استو وحياة بع مركي للشركة السنة حتر ممنوعة نك هي قبل الشركة السنة ممنوعة أيتر ها إكسات ذات ها وانكش وحتر مركي إن أنت ينا كشركة السنة يان هرتين الشركة السنة إلهي بابني وواحد بنان وحلا وحلا لدرجة ولددي دي رحتنا مدة كام حدا علماء دي هالشركة السنة ها هالشركة السنة اللي جورها ضوا العيد لكن مش شركة السنة صح النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم بهالشركة السنة إن جوار بقوي من السنة محمد صلى الله عليه وسلم حلا هاد إن رسول كيلا هيو لا بد أن نبقى إسحاق دوني أبو سفيان يو صحابي كلا شكته أي إسحاق دوني وحيدون إن يجور سدان إجلا بح إجلا إجت إجت لسي أبو سفيان يهبل كلا ولا شركة السنة ين ما مال بيورك وقع صوتورين واقع وقت نبيحين نبي صلى الله عليه وسلم يقول تري مسلم ومسلم يوان كدونا يا إنا كجور سدان ربا وحن قاب كان الله هالله شيء كده معها حبيبي وانكو شعله هاني وانكو شعل ده صنع معها شيء كتاس شيء كده حوين ولا على معاني أرمي الله يهاي هبل هبل بان هاي فاملي قسم كسو شيء ده سيف يقسمو بحيو جور بندونا يا نلوا نقسم بندونا يا ديار موتها كبرنا ترى هذا ولا علو، جس ها أنا قلنا ديار بنا هم ديارهم هي، هذا ديار تاي ولا الواسي ونكسن، قورك واسي في عن، أنا ديار بنا هاي أنس برانو. أتقول لك أفتهم إن ندى، إن رجع إلى هاي أود أسي إن الشيكتان، واحد كستوى شيكن كران، أو كرتيب أوليهن، لكن تمر كتام على حال، إن أنت تصالحان هذا إني كي كهشوا، سدبي وجود بين كرتاع. ولا علو أي معاني ود هرتا ما إما كهزم كان يجوجنو، بس وقت يدي هري. وقت جاني مكان شغلنا قبله هو أدب بأوديريان شنتي وقبله يجا برجع وان كاه لي فيسبوك بي وصار سلاي كنن كي كم يرو صدرن بيقر ساون ولا ما شاء الله شدنت هاي بالله ده هكاسك وكقبل عبي لكن ولا وقت جهر ويت ما إنا كنا تسمع دعتي إنا كيدا إنا تيدا ربط إنا كا بهذا كوري جسنت شرسي وأنا صدي وأنا كسنة كنت صدفي عن بهذا إنا تنا يغيم كوي لنا سي إنا تروح بيك هلي كرتها إن نبي محمد والله يمد ولا جه الله صلى الله عليه وسلم قبر بأوتيمد. إيه قبر دونين ويكه اللي كرتها ويتعلان كرتها إلهي بتعال كو أبور. بين آدم كسو الله أبور تعال ينعيب على كو أبور. طيب وحى أنت بدن وحى ربع موضوعها وان ضحك الآدم قرها له وحيابها حبلهن كوك اللي فينا شاكستان بنعور ربنا كوشاب. قبر كستا واحد دون سنين الله شاكستو. نين كستا واحد دون سنين الله شاكستو. حتى جور بمربو. أيه. إنا بعصب إحنا الله شاكس ناس، أيه. محادو كرسي ولا عبريا هنا كرسي ده ما دوني كله هذا لنا من بلا شاكستان، أيه. محاصابين السويدية ويا، أيه. قفك إلى هاي أبو ري، وحقو أبو ران قايبك تعايل آه، تعايل كاس أوجب يا قفك، وحوب هاي تعايل كان مال صو صارته، قفر هذا وان كتش على هاي بدوني، إنا أنتوا هدي يقولوا هذا كويد وتعايل، هدي هو ده رويد هو يا معانا وان كتش على هاي، أبي هذا رواي أبو وان كتش على هاي، ولا لذا رواي وان كتش على هاي، وحير هذا نسات تعايل فوحق صو صاره. إنا يرى كل وان كنت على بيك هلا سبيكوس كل مدة أنا مركور كنت شرطي والله ما تعيش التسوير هذا وحقيمين سكن كل مدة سبيكوس كل مدة وكل مدة وين إلى هي محول والله يحب المتظاهرين والله يحب التوابين والله يحب كل مدة ماها كل مدة ولا غير تعالك ووح هذا وين ووح قوم كنا كل سنة ووح هو يأب كود تشوجن ووح إلمية ولدك كتشوجن تس مركا إنا ترى أباها أنت هاي إنا يعيش وح تعال إنا نقول وان كنت على هاي وان كنت على هاي تعالك وقفك أوكريا هم كوشة جاية تعال كوقفك قروح دي سو صو صارة تعال كوقفك قيمه سو شاقة ومرك منصب كيس على دقو ومرك منصب كيس على دقو ويان ماها مرك كوري كسا كتش عليها كوري كسانا إنا يرتش عشي ماها ومرك تعال كهال كيس ها مرك تعال كهال بوس كي لو قلت لقل على دقو تس مرك هبلو حيب هاي تعال كورو قودي بي تعال كويسا ويسولو بسنسا وضاد عالف كيوا مرسا إنك فيسبوك حبذا رصور وغروح بدن بصور دجاس إنا يرجع على وجهه لا صار بس أفرع شو كنت على ما كنت على مركل أساس ولا ما نيا مركل يسكورس ذي برب لبا إمامك أنت بدن وحك إمامك عيل كسب بربرة مرك هرو الاستعري هاي لكن مرك قويس للنقطة وبربرة اسمح سامي كيالن كرات سلاح هاي إنه بربرة عيلكو مرك اللي بدك قف أي جوري يجلالان هاد سنة الله يبارك فيك كرت هو سؤال أنت بدن سويدينو لأن يرت حتى قاربة وحي أهم سنين إن شاكستان سيتشعلوا هلا لكن أنا جورسن إن هرت ولا الوا فكرة خلدن لما ونشجع أنت لأن يرى مغلسة إن تعالي يا لتها ووح ونكسن لكن تعالك هالكل لو قلت لك لا وجرجعه وحندوني يا
هذا وضحه الدعوانا إنا نشجع تعالكم مركز تعال دون سنة سمسو صدق شيء بدون يا إن أنت شاكي ستاي إنك شاكي ستاي هذا صدق هذا الشيء دون سنة تسقل دون سمسان قوان صدق عاوا وحنا يحق قوان صدق إن أنتم مركز دون سنة إنا تعلاتو أما إنا كونا إنا تعلاتو آن ولا شيء آن وقبين مركز دون إنا تعلاتو صدق المعمود بلوك بهي تعالكم حربا تعرش تعالكو مركان كو جعلادو شعور تادا كعيسا جسوحانو باهنين قوفان تابتو اللابيو مكو جعلاهي بانو باهنين ايرادو جسوحانو حرام كا تابشو نينكن واجنبي وحارام قبرن واجنبي وحارام سلامو تابن كرامرك وكنسل مركا جعلك مركا تابشو روا تابشو بان الحلالية لنبر لبا جعلكو حدوني ايريا معان وانكو جعلوهي مجرتو وحي رادا مجران هاني قروح بدن هي قروح بدن او ايريه معان بدوني ايريه معان لبا حلال او اسقبا لوغ تلغلى لوغ ما تلغلى ان لينا بيكوز درين كودا كعيا مركي هوني قلبي بيبي ترادو ان كان مسكين كاغوشو غلغلانيا مسكينه دعا ودرغ وي غبيسا ما حلا الى هنا و خيري فلا تخضعنا بالقول فيد مع الذي في قلبه مرض هلكاس وخا كسوبخيا marka khalad weyn jacaylka marka meeshii si lama dhigin waa waxa dhatlo naciibku u imanay mugti marka hore la qalday marka jacaylku xiraba erey wanaagsan ereyga wanaagsan xalaal bu doonay in lala tago lambar 3 jacaylku wuxuu doonay eegmo waxaan doonaynaa qofkan jacala inuu la hor fadhiis insaan la isku eego eegmada maya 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 waan dhaan beenta indhaha jacaylku wuxuu rabaa inuu si qushuuc la isku eegan oo ninku markuu gabadhiisa eego oo gabadhiisa qurux badan jacayl baa ku kacaya تعال كوكا موت سبض أسوك هذا مرت مو تعال كوكا مو كذي تعال كويس ببدلا موتة مركا ويكا عيا مركا نينك إن مركو جبران إيجو وحلو بهين حلال وطهي مركا جبران حرام كوا سدو إيج كرسا لين حرام كوا سدو إيج كرسا مركا لين يرد سد حاسة قلدين سد حدنا الله بس قبل الله قط لجلا لما أنا الله قط لجلا مركا هدي لما أنا سد حدا سمايان تعال كوكا السنة لكن هدي ذن لسقبي سد حدي بلا صوص سمايو ليس صوت هابتو هذا المعنى سده بس سوء إيه هو ده هم حال الله يمنع يقولوا جي هودو كده حرام بابا بيسي بيكوس أنت الظاهر وقروح بدن هذا أنت أسك قاضي كل حشوة محس نقطة وسامي بغي النساء مرة نساء أنت هذا العنو لا أنت أسك جمع نساء شعيرك مركز نساء الله قلا شعيرك وح النقطة شعيرك وقولك مركز لي ما دو بابا يا ده محب بابا يجا مركز يجا أسك كوس حشوة شعيرك شعير أسك جسنا مسدي الله هاي سنة يا مركز مركز شعيرك سو نظيف وهذا وين قف الكيس يا ربو داية وانو بوكس كو حرنا دا وانا اسكان طلولا انكو مركو اركينا انتا انو تشعلي هاي انتو نارتينا كينا تشعشي ادوية اسكو حرن وحبية اسكو حرن مرا وان استعالنا سوما انو تشعش سوما ها وان استونينا ها اخلاق دا يدين تادو في عين بكوس إلا نبي محمد صلى الله عليه وسلم اذا آتاكم من تردون دينه وخلوقه فزوجوه قبرنا محل لها انتا كدورو نصب كدورو قروح كدورو فادفر بذات الدين تربت يداك وكلها قبل الدين لي مرة دي قبل الدين في عنا ذا هاي نيكن الدين أخلاق لي هاي هلا سك تعال لماشي يمد ولا استون دون أيه تقدر هلا سك برا لو ديرك ليه يقعد دليل ذا هاستا أي حد أنا كأرنا يان مايا وين قف النرول بو بهايا وين قنيك دق على يشها هبل بدنو حشرة إن ذا يكون فكر يا دون أي حد أنا هبين كسرنا نبين وش كيس تعال كمان أذل دم كيشة كان مدوني بلو شرتي waxaa tiri dumar ku saddex bilaa shakiistan in inaad tu xalka kisaba tiri inaan saddex telefoon diraso la wada hadlaysa maxaa ku kalifay haddii hal mid oo wax badan ay ka heshay leed ama guursan lahayd okay baan lahayd inanta gurigooda jacayl badan kuma helayso laakiin ragu in iyagu ma diraan yaa wax arkaysan ma qaar qornaya ma qaar baa really sida shaarka uu kala bedelay toddobaad buu inan maasha Allah ku yii toddobaadka dhamaad tu kala ku yii toddobaadka saxad subhanaka yaa aadim de intana maskaxsood u haya gabadhan intana maskaxsay u haysa waa wada been waxa raan beentaas in samad xis kugu garacan hadhow guriga isku yimaadaan laba been ala marka dhaw guriga dhisanay moqtay marka wasarkay dadka haddii aad iyo marka dadka isjecla wasarkayaan waxan leeyahay hadii caawo jiraan laba qof oo akhlaaq iyo diin leh oo istadnimo iyo wanaag isku dooranaya min fadli kuna saddexda wax heshaan iskursada sax guri yar walaw qol kaliya ha ahaado nolosha waxay ka bilaabantaa bilowga waxba suugan miskiinkan intuu ku door qaadanayo waxba inaad suugtaa muhiim ma waa inaad nolosha bilow bilowda waa inaad lab bilowda war adiguna markay kula bilowdo ha ka kibrin هذا تولي يا كروي نري ما يسكع هذا نو نحبر هذا حقيقة لا سيوح وكما مقنع وتعي تعال كيال كاينودك
caawa badweynta jacaylka ayay na dhex gelisay kowdhe markaa jacaylkii dadka qaarbood wax xasuusanaya moogtahayo de waxaan leenahay xataa ku isjecelis ag jooga waad sax waxaan ku soo noqonaynaa xagga qoyska maxaad ka qabataa xagga arrimaha qoyska arrimaha qoyska waxaan ka qabanaa alaam salaam doorto wixii ilaahay naga karsiiyo wax kasta waan qabanaa ma odhan karno laakiin awooddeena intii ilaahay ka een noo saamaxo hadday tahay inta badan imika waxa ugu badanaan ka shaqeeya waxaweyn talooyinka talabixinta labada raba inay qoys samaystaan qaabka wanaagsan ay u samaysan lahaayeen labada qoys kale siday gurigooda ku sii adkaysan lahaayeen wixii problem hadduu jiro khilaaf hadduu jiro siday u xalin lahaayeen inta ugu badan hadda waxaan ka shaqeeya waa talabixinta ama xalinta intaas inta badan in qoyska marka la leeyahay qoysku wuxuu ku dhisan yahay in maamada amba hooyada gurigaasi maadaama aad nida tahay gabar da-yar oo weliba dareemaysa arrimahaasi qab cankeyad uga caawisaa hooyooyinka horta walaa waxa lay hooyooyinkeena alla haw naxariisto hooyooyinkeenu wallaahi howl badan bay hayaan qof dhex galay unbaana dareemi karaa hooyooyinka ilaahay haw naxariisto ilaahay haw naxariisto ilaahay haw naxariisto hooyo kasto muslima adduunka meel kastay ka joogto alla dembigeeda ha dhaafo horta maanta arrimaan raba inaan halkan ka caddeeyo waxaa la yaraa inta badan qoysku hooyo ku dhisan yahay waa run laakiin hooyo keliya kuma dhisna hadduu qoysku hooyo keliya ku dhismo hooyadaasi intay wadi karaysaa way wadi laakiin way yaraanaysaa tayada ay soo saaraysaa way yaraanaysaa sababtoo ah ilaahay markuu qoyska sameynay muu oranin qoysow qof keliya ha ku dhisnaado xayaat noloshan qoysku waa shariik waa nolol la wada leeyahay mid waliba inbuu leeyahay hadduu qof kamida intiisi uu fulin waayo meesha way dalooshamaysaa hooyadani hadday israda intaadina gufee inta ninkana gufee ma gufeyn karaso waa awood ka baxsan hadday si kasta isugu dhibto ma buuxin karto ilmihii yara xanaanu rabaa hooyada waxaa looga dhigay gabar jilicsan inay ilmaheeda u naxariisato aabihiina waxa rabaa inuu adkaado oo ilmihii ka boqo waayo hooyadi marna may jilci marna may adkaane hooyadi ma ilmahay u meedhin bariiska u karini mise dabadii kasoo eegaya iskuulkiisa siduu yahay hawsha waa ku ballaaranaysa hooyadu markay wado marka dambe way daalaysaa caafimaadkeedaa tamar gabaya maskaxdeedaa guraysaa way ka nuus qaamaysaa hooyada kale hooyada ninkeeda garab taagan yahay iyo hooyada keligeed iskuli maaha macaan baa ku dhacaya deegar baa ku dhacaya wax badan baa ku dhacaya dumarkana waxa laha la ilaaliyo waa jawharad baa laa hala ilaaliyo jawharadii way dayacmaysaa markaa sida u fikirsa nafteedoo dhan bay ilaaweysaa marka waxaa leh ragow guryaha ha ku sii deynina hooyada adigana qayb baad leedahay ilaahay wuxuu ihi arrijaalu qawaamuuna calaa nisaa bimaa fadala lahu min amwaalihim marka raggu qaybtoodii ha qabtaan inaguna kelmada alena guriga hooyo ku dhisan yahay aan iska dayno guriga hooyada iyo aabaha buu ku dhisan yahay haddii aabu dhankiisa qaban waayo si kasta hooyadu dadaashada bas waa bini aadan baa tahay kaasoo dhacaysaa ragga way kaasoo dhacaysa ama ilmahaas waxbaa ka dhinmaya ama ilmahaas farxad badan ma helay ilmahoodii aabihii gacanta wada hayaan iyo ilmahoodii gacanta keliya laalaadinaysa adiga waad garan kartaa diferenceka udhexeeya waxaa ka mid a inuu xaggii aabuu nusqaamo markaa kuwaasoo kale haddii aad la kulanto maxaad kala tartaa way badan yihiin inta hooyo suuqa tagaysa hooyinka waa laba hooyinka iyagu laga dhintay waa gaar hooyo badan oo raggooda ka dhintay ma jiro dadaalay ilaahay baa caawinaya laakiin hooyo ninkeeda halkan jooga laakiin hooyo ninkeeda halkan taagan yahay caruurtan aabahood halkan joogo saygeeda halkan joogo walaal hooyadu waxay u baahan tahay run baan kuu sheegaya hooyadu waxay u baahan tahay markay umulaysa in la ag taagnaado in loo dhaashiyo in la xanaaneeyo in la dhunkado hooyo intaa weyday ilmo qurux badan ma soo saarayso ninka maqaaxida fadhiya iyo ninka shaqadoo keliyata eeganaya iyo ragga weliba musharaxiinta xataa qaar badan baa reerahoodii ilaawey musharaxiintii iyo raggan dowladda aadka uga ordaaya hooyada ha la ilaaliyo waayo waakii waxaa u yimid nabi maxamed sal sl yaa igu xaqlay umuk ummadan la sheegaya waa sawjadaada ummadan xaqaleh waa sawjada haddii ummada xaqeeda la ilaaliyo oo la qofka koobada xaqa kubaledana waa ninkeeda xaqa ugu horeeya ninkeeday ku leedahay haddii xaqeeda un laga soo baxo way wanaagsanaan lahayd min fadlikum waxaa leeyahay ragga hooyooyinkeenu way jilicsan yihiin dumarku way jilicsan yihiin in yar midmiddee shaydaan duufsada way jirtaa laakiin hooyooyinku way qalbi furan yihiin hal ereyoo macaan bay kusoo joogsanayaan hal gacan yaro fudood u samaysay kusoo joogsanayaan xataa adigoon waxba kala siin haddaad la joogto tiraahdo shukran baaraklaw fiig ilaahay ku barakay ereyada wanaagsan ay irahdaan bay hooyada naxariis dareemisay soo fadhiisanaysaa waa ragow dumarka way idin jecel yihiin dumarka ilaashadan leena oo dumarka u dibaca oo hooyooyinka ilaashada oo ubad fiican oo naxariis laha idiin soo saaraane ubadka hooyooyinkood korsada oo ilaashada
الله دمر كل بدين تدمر كل رجوة قاعد تأكل لي قاعد دمر كل رجوة هاي العشاء إن شاء الله يعني العشاء بنروح كلام أحد ذي الحل حرية ما هي يعني وحنا نكسن هوا سمية وح في عن والجزاء من جنس العمل غير هذا قفكي وحنا نكسن هذا دوسه من سوء هذا أنا ما يسوي هكوسية ما يكسينا وحنا نكسن بالله هاي واحد هاي قبل معلم هذا كلية كمتي هي أن قيس كاب لكن واحد ترى معلمات كلا آيات وضدك وحياة بدن بدو قبتها ولي الدمر انت قار أولا بحذي وأرضي ذا كمي ذا وأدي رجلسي ما أركتي يقول ولي بطلا ذا ذي قاتي ما شاء الله ها وي بدين ما حد قصة عد عضي واحد كان الرماد حالنا حيت من قبر كمي ذا قبر عسي وحا هايستا خلاف ويسد مدى بضان نكي ذي اسمي مقلن ويسجعليهن لكن ويكلا حيرينيهن كدب ويشاكتي دبات تدادي إلهي بان لحليي إلهي أنا قمرا وحبان حليي إلهي بان لحليي وان حليني نكي ذي مركا تلابوي ماكورا قاد تلابدا قاد الحمد لله ويقاتكتي تلابوي كوي قادي أنا قو ساميلو فاليا وقف كلا سينا يتلوي بيسو وقرع دي ماما دي وحي قلت بنادي وان فرح سنة هاي تلوي كما سمي نتيجة نرك هاي وان فاليي إرميك سودادات ماما دا سي مركا إيقاتك سي قايب قاب كي أهيد حتى مرا قلها تلوي كا سمي وحي قلها ويقو أدقيهن والله بلا وان سكو قصبي لكن ما سمين كر إيه مركا دا ما إلا سو هذا الشي قاب كي أهيد ويقوي سي ما شاء الله نتيجة في عام بان نرك نتيجة في عام بان نرك هاي محاد عاود رمسي آد بانو فرح سنة هاي كربا إيجا دعاي ويس با إيجا دعاي عاو فرحة بانكو سيحانا يا وان وضع هذا لا ما شاء الله يعني نولال بقو بلا بانتي ده مركا بدقران كتا وحد كميت مركا سخلو حد كده قانتا هاي دختر قف حانوسنا يو يميد وانتو دواء قراي قف كي داتنا بوكسدي مركا إلهي با بوكسي والله دخاتير بدانا تشركة دوين لكن وحان باحنا دخاتير بدانا قلبي قد دوية وقوسس قد دوين وباحنا قوسس عاوت مدماني عن سؤال هذا مادام معلك يتاجي هاي واحد هاي توبرها قوسك قب عنك يدك توبرتها وطلونك قوسيسا لعدتك ويكلا دوينيهن قف وحويان وحكوي مني قف إسك السعدة وطوبة أما كشانتي قبر ما هيو قبر لما شكل كستو قور بدوني تلو قارو بهنية قف وحكوي مكاسي سيقارة دلو لها لأيا قف وحكوي مني حرير بولي هاي وقور دون أما وقشانتي قيان كيد هشي إنا قور ستي ربطها بقول كيبا ساقاشا أدو بقول كيبا فيفت كما قانا عسانا قفكي حدرين قور ستي دونسه حدنا واساقة تلو دونية وحدر كيسا اللبا كوي إمانايا إنا سقور سدان بيرالان وحبا كيرا قلدان تلي دونية وحدر كيسا هويو وي فرح سنتا هي قولو جيد ساس مركا وفردو قروح دي دكار كساني فرح سنتا لكن حكولا دو حبايا قدما ها كالي منو حايو حسايا قدما نسان أكرلية يدي باب غارة ويان يدنا سيقارة يدنا لو حليني وحدر كيسا هو يسي أفكرة سين دي عالك سو تشيستين مروغا يسين سيقولا فردا مركا غارة والماي ناسا مركا صدي يدنا حليينا غارة وباهانتها وحدر كيسا هو يو أبادك أطابلا أبادك بها مركا قطت كاني قفبي وحي وطاورا الأرهن غارة مركا واحد مركا تربي حين سو قف والبأرهن كيسا سيقارة إيغاسا قفك تربي حيها أنا انت بدن دد بدن لغايا بني جران توين كدد كسيا وحا وناكسن إنو مركا ورسا مركا دد كسا ويما دان إنو إنو هو ذكالا قرتو و سيكولوجي غانو قفك آدو برتو قفك حتى ساقون أورها من أمر كساو إيغو إنده سيغو وحا قفك هاي أو بارن كرو والله صوب بحي كرو واي أدو قلبي با دون سنة دويس قلبي غانا ديك انتال قادة ورمسا قلبي غانا ديك قادية باري حدا مثلا إنده سنك أوغاتو لشيخي ساتو ونحاري ساتو وأنت أديك لفتك هاكو حد صامر تواي هذا ده كده بس وقف في السجن ببرقانة يا وهالله ما كده بتحلينا سعرن كيس إن ذا إن برنامج كي واحد نكون بدك لنا قويسك إن واحد شرتة إن دمر ما دام أي دمر نحي أرمي أتحل نسانا أنت بدن أي دمر كله كل ميان شيء اللي راه ناس أي ترى ناس مركل اللي يقف كده وفهمي يا وليك قبر ناس المقطع مي ساس قط حلسة إيه ما دام لو كيس لما كسدح كيس صور كي ها كيسس كي جود دمبي بابي كتشرين ويجي مادين إن هات هنا سوى وحبا ناقصن كبر كسر هنا استا وحبا ناقصن وقف كي ناسا لكن هنا سها كلا دون هنا سوى لبو قيس ما رجع دمر بوله هنا سا هنا سا مركل راد دمر بالله حسوستا لكن ميا وغلط هنا سوى رجع نو كدعة دمر كنو كدعة رجع حضر كسر راد كبر ده تبقى كري يا سو قال يا بحي نيا ميك ومرسن نيا بحن نيا هلن نيا سدن وما هنا سكاس وحنون ومشكي
gabar baa saasoo kale jirta oranaysa yaa walaa telefoonkiisa keen wariya la hadashay war gaarigaaga uun sida ka waraayay wariyaa ku soo raacay war biilka xaggaad gasa dabagalsa taasna maaha inaasinima maaha waa xanuun waa shaki laakiin hinaasahan ka waramayna waa wax jira diinigan caashaa hinaasis oo khadiijo dhimatay lahayd islaantan xun maxaad ka soo hadal qaadaa markuu nabi maxamed khadiijo khadiijo in la hinaasa waa wax wanaagsan xataa waan waa damiirka qofka nool oo qofku inuu da qofkiisi qof aad jeceshad ku hinaasta gabadh hadday ninka ku hinaasid raado wallahi waxbaan dareemayaa waxbaan qasan way jeceshahay way kargaranaysa way awooda leedin inay tiraahdo I don't know ha sameeyo wuxuu doonayo laakiin hinaasu wuxuu turjumaa calaamad calaamad alxub jacayl buu ka turjumaa inta badan hinaasu oo markaad xataa la sheekaysanayo inaantu da inanka la sheekaysanaysa inay telefoonkiisa naa kale haysa ama ay garaacdo ma ogola taasi xanuun maaha waxay sheegsanaya qofkan doonaysa iyadoo ilaashanayso aad iyo aad ayda marka inaasu waa caadi laakiin xad buu leeyahay kaasana lama rabo inuu xadkiisa tallaabo adugu markaad gabar tahay waa inaad garataa waxaad ka hinaasayso iyo waxaanad ka hinaasahayn ninkuna waa inuu gartaa wuxuu ka hinaasay waxaan gabadhiisii xumaan sameynaysa haduu arko waa inuu hinaasaa gabadhiisiyo niman kale ammaanayna ku dhex jirto waxuun sameynaysa waa inuu ka hinaasaa ninkiisiyo wax qaldan ninkeedii oo wax qaldan ku dhex jira deerta waa inay hinaastaa marka inaasuna xad buu leeyahay aan la dhaafi karin in la hinaasana waa wax wanaagsan qof bilaa hinaasi waa qof bilaa damiir ah waa tahay daawadayaal waxaynu ku jirnaa gebagabadii barnaamijkeena naday barnaamijka aad baan kuga mahadnaqaya maanta waayo barnaamijku aad ayuu xiiso lahaa waxaan jeclaan lahaa intani in ka badan inaan sii wada joogno laakiin waqtiga ayaan ii saamaxaynin gebagabada barnaamijka adiga su-aasha u dambeysa ku siin lahaa maxaad jeclaan lahaa inta kaga faa'iidaysato jaaniska aada baad u mahadsan tahay walaa waxaan jeclana kaga faa'iidaysto hal talo un oan siinayo dhammaan qof kasta labyo dhadig qof kastaba waxaan kula talinaa inuu qof kastaa samaysto taliya mustashaar markuu arin gelayo ama arin sameynayo ama noloshiisa waxaa kusoo biraba inuu qof kastaa samaysto cid daaha dabadiisa ugu jirta ama ciduu la tashado gabadho inay markay murugo dareento aanay ama iscaburinin ama aanay cid walba la sheekaysan laakiin qof la taliyo inay samaysto inaanku inuu sidoo kale markuu arrima rabo inuu galo inuu qof la taliyo samaysto inuu qof kastaaba qof la taliyo a samaysto la taliyo markaa doonaysana saddex tilmaamood baad ka eegaysaa kow diintiisa diin intee leg buu leeyahay ammaanada oo diintu la xidhiidha akhlaaqdiisi ammaanadiisi saddexaad qof intee kula talin karo intee kalsooni ku qabta inuu yahay taladiisaad qaadan karto kalsoonidiisaad qaadan karto oo wax ku dhaamo adiga waxaanaad arrinkaa doonaysa soo bandhigto qofkaaga aqoon badan oo kugu dhaamo inuu yahay marka qof kastooba halkaa doonto joog inan ahow aabba ahow hooye ahow inan ahow waxaad u baahan tahay keligaa iskuma filnid ilaahay baad u baahan tahay rasuulkiisaad u baahan tahay kadibna waxaad samaystaa qof la taliya ood alla dartiis ku aamintaan isku kalsoonataan una sheegtid qofka inaad la taliya ka dhigato aad u mahadsan tahay nada daawadayaal intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii haddoorka haweenka oo toddobaadkan ay martay igu ahayd nada yuusuf cumar oo ah gabadh qoraaya dhanka kalena ah gudoomiyaha aan idhaahdo aas-aasaha iskuulka qoyskaab sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharafka barnaamijkaygan kasoo qayb gashay ee goobta ku sugan iyo dhammaan bahda star t v dhanka kamarada howlwadeenada iyo anigoo hodan isxaaq jibriila oo idinkaga tegaya asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad baan kugu mahadnaqayaa xasan.